waxaa maanta magaalada Johor ee caasimadda Hirshabeelle ka dhacay banaanbaxa looga soo horjeedo in cisbitaalka weyn ee magaalada Johor loo beddelo goob ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada cusub ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Johor ee caasimadda Hirshabeelle, iyagoo ka soo horjeestay in xarunta cisbitaalka loo beddelo goobaha ay ku shaqeeyaan wasiirada dowladda Hirshabeelle. Marka sideedaba hadda waa la xiraa dilada xadin geynayna aanu meelan geynayna ma hayno meesha waa tuulaan ka nimid anugu tuuliga oo aan ka nimid marka haddii ay dadka haddii wax noo qab weeyaan yaa kale wax noo qabnaayaan anugu waxaan jeclaa inaan meeshaan aan iska joogno nalagu baahniyo wax nalagu qabto saasaan jecelnaha anugu waana khadalnaa dadka badnaan ba kii lugku soo jabo oo fuli ku soo dhaco kii midis lasoo dhabo kii makhar lasoo dhabo yaankaas wa marka hadda gabadha sanaa aad u jeedin calooshay ka jeexan tahay xagee la geynayaa haddii waa la xiraa leedahay xageen aadaa wax iska mahaso abaarna waa dhacday oo sideedaba melin waxaa ka keenaa dhamada hadda waxaan u mahadnaqaynay isbitaalka dadka jooga madaxda oo wax nala qabtay ha marka taas waxaan iska jecelinaynaa inay dib ugu dhigaan haddii leelahay waayo maxaa yeelle waxaan yeelana mari karno laakiin waa dadkii shaqaalaha meelaha jooga wax loo qabtay anagu mahad weyn baan wacelinayo oo ku faraxsanna haddii aad la leeyahay waaba la bedelaa la leeyahay maxaa la gaar xagga geyninaan waa waxaa la yidhaha muuse xuseen macalla abdulle canuga aanan kula jiraa isbitaalka dhowr mindi ah kusoo dhacday marka kalkaaliyaasha oo isbitaalka ah in nagu caawiyeen daawooyin iyo waxyaabo gargaara marka hadda xogeyna waa caafimaad wadi ka mid ahay waa noola qalay waa noola sameeyey dhowr mindi oo waxna caloosha ku yiileen waxna ku yiileen samanka iyo madaxa iyo waxna waa noola dolay waxna waa noola qalay hadda waa caafimaad qabyaa okay hadda marka waa rajaan leenahay xali saddex saac goor ay ahayd ayaa lagala baxay gurigiisa la xiray xasan mahad oo ah sarkaalkii ugu sareeyey intrasos waana la xiray ujeedada loo xirayna wax kale maaha wasiirka arrimaha gudaha ama maalmahan dhan wuxuu taagnaa in xataa warqad oo caddayn ah ahayna uu leeyahay ha laga guuri isbitaalka gaguura si deegaan iyo xafiisa ay ugu dhigtaan annaga in lagoo raro isbitaalkeennii la yidhaah gobol buu ahaan jiray waa in laga guuraa ma aha midna anfacayso annaga 26 sano waxaan ilaalsanaynay beertii guulooyaasha oo magaalada bartamaheeda noqotay waxaa iibsaday nimankii maamulka gobolka isku sheegahayay waxaa laga dhigtay loo qaybiyey beero oo calaa boos $1,200 la siistay dowladdii dhacdayna loogu sheekeeyey $2 million oo lacag in lagu gaday agaasimii cisbitaalka waa la xiray agaasimii xigaankii waa la xiray habeen madow afduub annagu waxa noogu dambaysay xitaa nagama dhicin Johor haddaan nahay ilaa iyo 27 sano gudaha lugaha la galnay kama dhicin afduub wax la yidhaah habeen bar nin mas-uula oo gurigiisii lagala baxay maya wax aan ogolnahay ama aanu adkaysan karno malaha mas-uuliyiinta haddii la xirto dee annaga shacabkaana kabaha laynala dulmarayaa waxaan ka codsanaynaa isbitaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo baarlamaanka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabkii magaalada u dhashay degenaa ku dhalay caruurteediibaa taal waalidiinteena yaal walaalaha yagaa yaallo kala baxa xaggee geynaynaa banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay ciidamada xabsiga u tahaabeen agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Johor xamda ukar xasan xamdidool telefishinka caalamiga ee somali news Johor.